roobkii ayaa da'aya roob aad u badan ayaa da'aya maxaa yeelay maanta waxay ahayd maalin kulul oo kulul balse hadda kulalkii waxaa bedelay roob ayaa da'aya waxaa la gaaray barwaaqo yaa ilaahay dadka u naxariista maanta cajiib weeyaan sida dadku roob u sugayeen oo maanta kulalku u jiray sida hadda roobku u bilowday waa cajiib soo dhawaada khiyaarta qiimaha qadarinta leh maanta waxay ahayd maalin barakaysan halkan waxaa ka muuqda roobkii adduunka cawskii adduunka waa meel barwaaqaysan waa meel ma aragtay 2 saac ka hor halkan waxaa ka jiray kulayl aad u daran balse raxmadii rabbiga imaadayo waa bashbash iyo barwaaqo waa qayr waa liibaan waa nimco adduun bal meeshaan fiir adiga waxa roob ka muuqda roob ayaa imaaday annagoo yaaban oo isla kuleelkaan ama loo dhimanayaa roobkii wakaas halkaas u aaday uu tegey ilaaha mahadleh roob laga maarmi maayo bilaadanku roob kama maarmo meeshaan waa meel geedihii laga baneeyay oo bannaan ah runtii oo geedihii xagga ka muuqdaan iyo xagga intaan dhexda ay dhoona wax ku dhacay sababta looga baneeyay geedihii waa geed la'aan marka halka horteeda waxa ka muuqda bahal loogu talagalay dadka ugaarsada ay fuulaan oo ay ku ugaarsadaan halkaas qofka ugaarsadaha fuula marka barxadan wixii soo galo oo xayawaan markaas wuxuu ku dhuftaa falaar dhakab in qof kasta ma ugaarsan karo oo dadka qaarkiis baa loo ogol yahay inay ugaarsadaan sidaas oo kale markastana lama ugaarsado ugaarta waxaa jirta waqtiyo ay maaragtay waxaa jirta ugaarta aan la ogolayn in la dilo maxaa yeelay waqti waxaa jirta ugaarta ay ilma haysato oo la rabo ilmaheeda inay nuujiso waqti waxaa jira ay uur leedahay oo caloosha wax ku wado sidaas oo kale waqti ay qooqan tahay baa jirto oo ay ilma dharteenaya inay caloosha ku qaado marka waqtiyadaas oo dhan lama dilo mar waxaa la dilaa aysan uur lahayn aysan calooshan waxba ku wadin waxna aysan dhalin oo nuujinayn waxna aysan macnaha orgeysnayn waxa la aysan orgeysnayn waa la dilaa markaas waliba markaasna ugaarto dhan la dili maaye qaar kamid ugaarta yaa maaragtay inta looga baahan yahay macnaha wax lama rabo ka dareey lama rabo oo in xayawaanka dhan la dhameeyo lama rabo macnaha wixii laga rabo waqtigaas I don't know bisha September inay tahay hal bil bis waa sanadka dhanba meeshaan uu qofka fuulaya halkaas oo fariisanaya uu sugaya marka kaynta intii ka soo baxayaan barawayna ma kori karno maxaa yeelay inaan ka hadlayno marna qofkii dhistay guriga maxaa yeelay haddii aan korno sharcigan jabinaynaa meeshaan waxaa loogu talagalay qofka ugaarsada kaliya inuu fuulo marka haddaan fuulo waa khaladka sharcigana waxaa fiican in qofka asaga u ilaaliyo in loo sheego ma aha la yiraahdo waa jabisay sharcigii waa inaad adiga garatid marka hore oo ilaalisid hadda ma fahanti geedi waaweyn ku yaal meesha marka waxaan marayna bisha September kaliya waa waqtiga la ogol yahay in la ugaarsado bas bishaas kaliya in qofkii rabo inuu wax ugaarsado halkaas mar la ogol yahay inuu ugaarsado 99 baa la sameeyay oo macnaheedu yahay 32 sano ka hor ama 26 sano ka hor 25 sano ka hor roobkii adduunka da'ay roob kan uu dhaafay wuxuu marayaa kan roob uu dhaafay halkaas ugu culus horta mugdi buu ka noqday halkaas hilaac baa dhacaya iyo onkadka sidiisaba waa markii hilaac u dhaco kadib ayaa onkadka la maqlaa alla barwaaqo badanaa meesha halkaas loo baa daaqaysa inkastoo la arki karin calankii wadankan dadkan wadankooda jecel calankoodii balaantus halkaas ka babanaya calankii wadanka waa kaas marka waa barwaaqo ilaahay halkan waxa ka baxay caws iyo geedo ubaxyo ah iyo qurux halkaas waxa ku yaala boarding school oo aan dad badan ka garanayo school ku jira magaaladan magaalo waxa waaye
dabaqyo mala wadamadan Yurub hadaad garanaysid hadii kalaba waa guryo gaaban inta u baahan 3 dabaqo iskor saaran kama badna halkan waxa ka muuqata kaniisadda magaalada ugu weyn halkaas ka muuqata soo jeedid halkaas ka muuqata waa kaniisadda magaalada ugu weyn weeye marka malaha halkaasna hormuudo kala halkaasna naga soo qabanaysa aw hormuud wadankan halkaas ka muuqata soo jeedid waa shirkad hormuudo kala halkaas ka muuqanaysa marka يا هرمود شكلها سكر هرمود وكلا ولا جهلا مالها ضرورة عضبة هالك سقطة ضرورة تصبح لهم مجعبة جولام اللي هم قاعد جولام وضرورة كوس يسوق لك ودمدد لك إني مارت صوت تعبان يسوق بس لك ما تعبان يسوق وجولام يا وبرواق دافتي ورحمة الدنيا واسك waddankaas cagaarka dadku aad bay geedaha u jecel yihiin hadaba guriyahaas u jeedaan waxa ka baxaya geeda waaweyn baa ku beeran guriyaha oo geedaha dadkaan aad bay u qiimeeyaan oo gurigii waa inuu lahaado gurigaan oo kale tuuxul meeqa geedaha ku taal intaas oo geed baa ku taal waxay sameeyaan oo kale ardaaga tusaale ardaag u leeyahay gurigaan soo jeedid u leeyahay ardaag ama haj waxa ardaaga waa geedo cagaaran waay guri kasta ardaa uu leeyahay hadda guriyahaas oo kale hadda soo dhaweynay iga la furkooda soo jeedaanba waxay leeyihiin ardaa guri aan ardaa lahayn male guri kasta wuxuu leeyahay ardaa marka guri kasta ardaa buu leeyahay dadku ardaagoodaas ay jecel yihiin ardaagoodaas ay maaragtay manaha waxay ka dhigeen dhulka waxay ka dhigeen jannadii ka dhigeen janno caadi ka dhigeen janno dad qofku xanuunsanaya dabcan qofku dhimanaya qofku problem buu galaya waxaas oo dhan laakiin intii ay qurxin karaan dhulka way qurxiyeen intii ay u ekaysiin karaan janno roobkan ay cajabiyay roobku qurux badan meesha fiir roobkan dadkii hore markii ay dadkii hore gabi jiray ama heesi jiray waxay dhigi jireen sida hoogasha roobka ama hilaac ku yoodaay oo baan bislaatiyo hara wada biyeysan ay dhigi jireen markaan kaleeto oo dhulku waxa ka buuxsamay quruxdii ka buuxsantay nimcadii iyo raxmadii Ilaahay baa ka buuxsantay wakaas hooskaasna waxa lagu magacaabaa dad suruxaya xalimo dheer ayaa la yiraahdaa roobka waxa bilaabatay roobka ufadiisii hadda bilaabatay ufo albaashan roobka daweyshiis markay bilaabato waa ufadii baa bilaabatay waa yalkii roobka bilowday waa yalka iyo ufada markaas waxa ku xiga dhibicda ku xigta marka kaamirada waa inaan damiyo si aan dhibicdu saysan noo wada dhicin aniga kaamirada roobkiina waa kana wuxuu imaaday hal baarkeed buu imaaday oo war badana meesha يا هل باركيد مركو يماضو معنا ومركو قدو يربوا dadka roobka oo darasa ama roobka sheega meelaha uu ka daayo oo roob sheegtada waxa ma qashaan umaleena dadka xidigiska cilmiga xidigiska waa qayb kamid ah cilmiga roob sheegida roobka inaad garatid meeqa kiiloomitir ku jira ama meesha hada dhulka la taqaanido kale markaad balcad joogtid oo kale hadii roob uu daayo kale oo dhinaca galbeedka ka soo qabto roobkaas xageeb ku daaya afgooye oo meel kale hadii dhulka kala garanaysid marka waad qiyaasi kartaa meesha ku daaya marka dadka roobka qiyaasa waxay dhan hal baarkeed roobku markuu imaado waa markuu madax kaaga dhig rabo macnaha markuu dushaada imaado oo roobka dhibicdiisa iyo daruuraha ay meesha ku kala qaybsamaan hadda kan inta ku kala qaybsamaan ma halkaas ku kala qaybsamaa inta ku sii kala qaybsamaa halkan daruur waa inta roobkii waa inta daruur waa inta roobkii waa dhibicdii waa marka halka madow dhibicdii waa inta daruurtii waa يا هذا ساس وفهمت ما هو ساس وفهمت مركا برواقو بوندو يريس وبيرا ماشي مرة aad uga runtii oo laga tilaabsan karo laakiin waxa loo sameeyay boondo xoog badan loo sameeyay oo saas u dhisan dadna maanta boondadii kaliya hooyada lahaayeen intii ka duntay ay iimaan la'aantooda way dhisan laayeen waxay garan laayeen si u dhisan lahaayeen way garan laayeen
oo lacag kasta la siiyo fuustooyin bay isku xirxirayaan qasileen doon baan sameeynaa ilaahay ha u naxariisto dadkaas webigan yarka magaalada loo sameeyay bundadan kaliya ma ahaanay meel kastana bundu ku leeyahay oo qof bilaadan isku dayo inuu ka gooyo meel 5 bundo ba ku taal hadda meeshaan laakiin tan mid kamid ah weeye